dagaalad ku jirtaa qorya wadataa adoo xabad ku jira haddana haddii cabsidii ilaahay iyo cibaadadiisii ay kaa maqan tahay waa probleem kale taas horta inaan ka fakarno tan labaad warka inaan badiyo ma rabo maalmaan soo soconnay waxaan joognaa meeshii cadowga laga xoreeyey waxaan u soconnaa meelo badan oo dalkeennii ah oo cadowga u joogo waxaan rabnaa shabaab waxa ay yihiin intaan meesha joogtaa waa inta la dagaalami jirtay hal qof oo cusub oo maanta la leeyahay hebel shabaab weli ismaysa arkin ma jiro waa intii sannado ka hor ka xoraysay deegaankan waayiga aan la dagaalamayna shabaab awooddii ou lahaa iyo xaniyihii ou lahay maanta ma leh waa ka jilcsan yahay waa ka daqoonsan yihiin waxaan filayaa annagoo dhiiran oo niyaddeenna iyo qalbigeenna iyo maxaa la yidhaha maskaxdeennu midaysan tahay inaan cadowga wajahna haddii ilaah yidhaha kulankan waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno saraakiisha safarka noogu timid waxay safarkaas dheer u soo galeen ayagoo runtii laga yaabay meel meeshaan ka qabow inay joogeen wax danohay ka helayaan inay halkan yimaadaanna aysan jirin ujeeddadeedu waxay ahayd inayna dhiirigeliyaan xabad haddaan gelayno inay nala galaan haddaan lugaynayno oo aan soconayno inay nala socdaan intaan oo mas-uul ah oo hortiina fadhisa waxaa laga yaababa mid walba inuu xafiis fadhiyey mid walba uu meel joogay laakiin waxaa la qaado waayo ama suurtagal noqon weysay in nina qori wato nina uu xafiis fadhiyo dhammaanteen aan qoryaha wada qaadanno aana jiidda wada tagnaan ku ballanna rag kaleeta waa naga maqan yihiin waa noo soo socdaan qof kasta ee deegaankan iyo dalkan ka naxayana waxaan rajaynayaa inuu maantay fursadda taagan ee ah in cadowga laga xoreeyo soomaaliya gaar ahaan deegaankan hadda annaga aan joogno ee galmudug in qof walbaahiba ay qaybteeda ka qaadato cadowgan waa dhammaanayaa waana laga xoreynayaa deegaanka laakiin waa in aan lagaaga sheekeyna adiga aad ka sheekaysid ciidanka runtii waa u mahadcelinaa muddadii 10 beri ku sunneede aan soo soconnay halkan aan imid ciidan dhiiran moraal leh ka go'an tahay qadiyadda shabaab runtii aadaan uga mahadcelinaa waanan kugu hambalyaynaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilaahay inuu na guuleeyo cadowgana u jabiyo intaas aan niyaysanno suurtagal maahan wiilal yaryar ee si loo dagaalo xataa aan aqoonin ama waxa ay ku dagaalamayaan aan aqoonin inay guryeennii iyo dadkeennii dhinac ka mid a ay dhibaataynayaan inteennaan oo isku qalbi ah oo ilaahay ku xiran ma shabaabkan yarka la sheegayaan hor istaagi kara waxaa rabnaa annagoo dhiiran inaan soconno waa u mahad celinaa mar kale saraakiisha noo timid maanta kelmaddeenna waxaa iska leh iyo munaasabadda halkan saraakiisha ayagaan hadalka ku soo dhoweynaynaa hadalkuna muhiimaddiisu waa in ay nagu dhiirageliyaan hawsha aan ku jirno waxa ay noo wadaan oo khayra aan ka dhagaysanno wixii wanaaga aan ka qaadanno haddii cadowgana dagaalkiisa awalan la isfarayno kaas halkaan aan u wada nimid aadaan aad u mahadsantihi dhammaantiin